assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano prescribing of dumarka uurka leh, macnaha prescribing in pregnancy, kaasoo macnaheedu ku yahay muxuu ahaa daawooyinka ama marka prescription loo qoraayo qof dumar oo uur leh. Soo marka waa xaalad oo gooni ah oo u baahan in laga fikiro. Waa laba naf ee qofka dumarka uurka leh ee cunuga caloosha ku jira. Soo marka waa risk iyo benefit, macnaa miisaan oo laisku barbardhigayo faa'iidada qofka dumarka ay ka heli karto ee cunuga dhibaatada soo gaari karta. Soo marka waxaa muhiim ah in laga fikiro macnaha lays la bardhigo daawadaas qofka dumarka ay u baahan tahay, jirada ee qabto, kontroladiisa, iyo halista cunuga soo gaari karta. Sidoo kale jirada hooyada ee qabto haddii aan la kontrolin, dhibaatada ay gaarsiin karto cunuga oo aan la daaweynin jiradaas. Soo marka ma aha oo kaliya in cunuga kaliya dhibaata ay gaarayso haddii daawada oo qofta dumarka ay qaadato. Waxaa kaloo muhiim ah macnaa consideration-ka inuu ku jiro jiradaas halista ay ku keeni karto ee cunuga, haddii hooyada oo diabetes ay qabto, haddii hooyada ay qabto epilepsy, haddii hooyada ay qabto ay uu noqon karaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah trimesterka, macnaa trimesterka koowaad may ku jirtaa hooyada, kan labaad may ku jirtaa, kan saddexaad may ku jirtaa. Sida la ogyahay trimesterka oo ugu horreeya ayaa ugu daran macnaha oo ilmo cunuga ay sameysmayaan organadiisa, oo haddii dhibaato ay soo gaarto oo dhibaatooyin weyn ay gaari karto. Sidoo kale waxaa muhiim ah daawooyin waxaa jira oo trimester koowaad aan la qaadan karin, laakiin trimesterka labaad iyo kan saddexaad oo safe ay tahay oo la qaadan karo. Kelmadda safe markaan leeyahay waa daawo usnooyin badan la isticmaalay, ma jira daawo oo safe boqolkiiba boqol, laakiin usnooyin badan la isticmaalay oo evidence badan ayaa laga hayo in daawadaas aan lagu arkin waxyaala dhibaato badan oo congenital malformity iyo toxicity, macnaa inuu cunugii wadniis oo kale dhaawac ay gaarsiiso, ama cunugii qaabka oo functionkiisa oo jirkiisa dhibaato badan aysan gaarsiinin oo evidence badan loo hayo. Soo marka teratogenesis waxay tahay cunuga in oo qaabku u sameysmayo ama gacmihiisa ama wadnihiisa ama lugihiisa dhibaato ay gaarsiiyaan. Fetotoxicityna waxaa waaye markii cunuga oo trimesterka labaad ama saddexaad daawada markii la siiyo in qaabka cunugaas uu shaqeynayo inay isbadasho. For example, hadda daawooyinkan oo NSAIDka sida oo diclofenac oo kale ama ibuprofen oo kale, trimesterka oo saddexaad oo kale lama isticmaalo, sababtoo ah waxay keeni kartaa inay xirto xididkan oo u dhexeeya pulmonary artery oo dhiiga geeya ee sambabada iyo aorta. Marka cashir waxaan ku baranay embryology, aan ku baranay ama shunting waxa loo yaqaano, oo cunuga oo qaabka dhiiggiisa u wareegto cashirkaas. Marka waxaa jira xidid yar isku xiro pulmonary artery iyo aortaha. Haddii xididkaas marka qofta dumarka uurka leh ee qaadato trimesterka saddexaad, waxaa dhici karta in uu xirmo xididkaas oo keeni kara cunuga dhibaato inay soo gaarto. Soo marka haddii marka oo teratogenesis ay keenayso trimesterka waad la qaato, ama haddii fetotoxicity ay keenayso cunugii qaabka u shaqeynayo dhibaato ay soo gaarsiin karto, waxaa muhiim ah aad iyo aad in loogu taxadaro daawadaas inay muhiim tahay in la qaato iyo in kale. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim u ah ka fikiridda oo aabaha iyo daawooyinka uu qaadanayo. Dadka badankood waxaa qalbiga kaga soo dhacaya markii la sheego daawo in loo qoro qof dumar oo uur leh, qof isweydiina inuusan jirin in aabaha uu qaadanayo daawooyin oo teratogenic ah. Haddii qofka oo aabaha ah for example uu qaadanayo daawooyinkan oo loo yaqaano methotrexate oo kale, waa daawo oo immunosuppressant ah oo loo isticmaalo ee jirooyin tiro badan oo immune systemku sabab u yahay, waa daawadan loo isticmaalo ee cudurkan acne ee finankan oo dadka oo adolescentiga teenagerka badanaa kaga soo baxa ee finanka waaweyn ee wejiga kaga soo baxa, daawadan loo yaqaano isotretinoin, waa daawo aad iyo aad halis u ah. Methotrexate sidoo kale daawooyin tiro badan oo hoos u dhiga immune systemka waxay keeni karaan haddii qof ragga uu qaadanayo in oo teratogenetiga ee genesitiga uu ka imaado qofka ragga ah. Soo marka daawooyin badan oo waxaa jira oo qof ragga haddii uu qaadanayo ay ku qoran tahay ilaa lix bil inuusan qofkaas ilma raadinin, sababtoo ah waxaa dhici karta in oo halista dhanka aabaha ay ka imaado. Badanaa waxaa laga fikiraa oo keliya qofta dumarka ah ayaa daawo qaadatay oo dhibaato agteed ay ka timid, laakiin qofka ragga agtiisa ay ka imaan kartaa oo haddii oo uu qaato qofka ragga ah daawo oo teratogenic ah in oo cunugaas dhibaato weyn ay soo gaari karto oo daawadaas dhibaato gaarsiin karto oo malformation ay ku keeni karto. Marka waxaa muhiim ah qof walba oo uur leh oo daawo loo qoraa intaan loo qorin ka hor, ama qof walba oo dumar ah uur qaadi karta, waxyar ka hor soo sheegnay
in oo muxuu ahaa laga fikiro arintaas in dhibaato daawada ay gaarsiin karto cunuga jirada, dhibaatada ay gaarsiin karto hooyada iyo cunuga. Soo marka waxaa muhiim ah in qofku uu heesto reference source oo marar badan cashiiro badan aan ku celcelinay. Reference source waxaa laga wadaa meel laga fiiriyo textbook sida BNF waddankan UK oo kale. Waddankan wuxuu leeyahay website kale oo UKTS loo yaqaano, oo daawo walba oo kuu sheegaysa dhibaatada ay gaarsiin karto ama haddii ay tahay daawo oo teratogenic ah. Sidoo kale FDA-da waxay leedahay waddankan Mareykanka ee kategoriyaalka Category A, Category B, Category X oo daawo la ogyahay in oo congenital malformity ay keento, sida maxanaa sodium valproate iyo daawooyinkan loo isticmaalo epilepsiga kulligood, daawooyinkan loo yaqaan tetracycline soo kale antibiotic ah, muxuu ahaa sidoo kale waxaa leedahay category E, category D, macnaha oo tilmaamaysa xadiga ama heerka uu la-eg yahay malformationka ay keeni karto. Soo marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah inta aadan daawo u qorin qof dumar ah oo uur qaadi karta ama uur leh in aad fiirisid text ama reference oo aad iyo aad macnaha oo laysku halayn karo oo adduunyada laga ixtiraamo oo kuu sheegaya in daawadaas dhibaato macnaha ay gaarsiin karto cunugii iyo in kale. For example, hadda waddankan UK oo kale waxaa laga isticmaalaa buuggan oo loo yaqaan BNF-ka. Daawo walba oo ku qoran BNF-ka waxaa ku qoran daawooyin tiro badan, ilaa waxaan umaleynayaa 20,000 oo daawo inay ku qoran tahay oo monograph ah. Soo marka daawo walba waxay leedahay section oo muxuu ahaa oo ku tilmaamaya pregnancy iyo breastfeeding. Haddaan firin oo kale warfarin, daawadan loo isticmaalo ama looga hortago xinjiraha inay ku dhex samaysmaan xididada, haddaa fiirsid waxaa ku qoran in ood aysan qaadanin daawadan loo yaqaano warfarin oo ay keeni karto teratogenicity, kaasoo macnaheedu ay tahay macnaha congenital malformity, in cunugaas oo qaabku u samaysmaayo qalad uu galo oo dhaawac uu soo gaaro cunugii uu ku dhasho, cunugii oo si qaldan u samaysan. Soo marka saan arkayna waxaa ku qoran daawadan warfarin inaan la siinin first trimester oo pregnancy, oo qofka dumarka aan loogu digo haddii ay qaadanaysay muxuu ahaa daawada warfarin inta aysan uur qaadin ka hor, in oo ay iska ilaaliso muxuu ahaa uur. Waxaa jira waddankan UK program oo loo yaqaano pregnancy prevention program. Daawooyin ayaa jira sodium valproate oo kale isotretinoin, oo dumarka qasab ay tahay in ay qaataan laba nooc oo contraception ah. Laba isbuuc kastan waxaa laga qaadaa muxuu ahaa test inaysan uur lahayn, macnaha prescription cusub ma la siinayo ilaa laga jeegaray inay uur leedahay. In kale macnaha qoftaas dumarka ah, sababtoo ah waxaa jira sanooyin badan ka hor dumar oo qaatay daawadan oo thalidomide, sodium valproate waa daawadan oo epilepsy loo isticmaalo, inkastoo la ogaa inay leedahay teratogenity, haddana dumar badan ayaa jira oo still qaadanayay oo si fiican aan loogu digin halista ay ku keeni karto ilmaha. Nasiib darro, marka waxaa dhacday in oo dhibaato weyn ay soo gaartay oo dowlad ay dacweeyaan oo malaayiin tiro badan oo compensation xaqa u yeeshaan. Taas marka hadda waxaa keentay in oo aad iyo aad loogu taxadaro dumarka uur qaadi kara in aan loo qorin daawo, oo programkaas oo maxaa pregnancy prevention programka in la geliyo oo laga taxadirayo inaysan uur qaadin. Soo marka waxaa muhiim ah marka in referensiyaalkan aad jeegaraysid si aysan u dhacin arintaas oo kale ama dhibaato aysan soo gaarin qoftii dumarka ahayd. Marka dhibaatooyinka ay gaarsiin kara ilmaha waxaa ka mid ah marka wadnihii inuu dhaawac gaaro, ama gacmihii markay samaysmayaan cunuga wiikyaasha ugu horeeya, ama haddii oo ay tahay late pregnancy, macnaha dhaawac inay gaarsiiyaan qaabka oo functionka ee cunuga u shaqeynayo. Daawada marka, haddii qof uu ku weydiiyo su'aashaan daawada safe miya pregnancy, waa daawo oo ku jirta quotation marks, sababtoo ah safe waxay u baahan tahay qualifying. Daawo safe ah ma jiro, laakiin daawooyin waxaa jira sanooyin badan la isticmaalayay, muxuu ahaa 40 sano, 50 sano, oo wax dhibaato aan lagu arkin. Safe waxay tilmaamaysaa in oo clinical trial lagu sameeyey oo la ogaaday inaysan dhibaato lahayn, laakiin waxaa leedahay evidence badan ayaa loo hayaa oo sanooyin badan la isticmaalayay inaysan dhibaato keenin. Waxaa ka mid ah daawooyinka oo hypertension loo isticmaalo oo kale labetalol oo ah beta blocker-yaalka badanaa lama qaato dumarka uurka leh, lama siiyo. Exception-ka waxaa waaye marka laga soo reebo labetalol oo evidence badan loo hayo, nifedipine oo calcium channel blocker ah,
methadone ayaa loo isticmaalo hydralazine oo kale waxa loo isticmaalaa preeclampsia dumarka ay ku dhacdo macnaheedu dumarka uur kale badana waxa ku dhacda jiradan oo preeclampsia oo ah muxuu aha pressure ka oo aad u bata oo dhiiga sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo asmaha sida beta 2 agonist steroidska ama enofilin kuwaasoo kale waa loo isticmaali karaa dumarka uurka leh tricyclic antidepressantiga daawooyinka loo isticmaalo depressionka taas cagsigeed daawadan SSRI-ga lama isticmaalo waqtiga pregnancy-ga ah except fluoxetine oo ah SSRI oo sanooyinkan badan evidence badan loo helay thyroxine waa muhiim dumarka oo qaba hypothyroidism inay qaataan thyroxine sababtoo ah haddii thyroxinekood hoos u yaryahay dhibaata ayaa gaari karta daawooyin waxaa jir loo isticmaalo dumarka oo thyroidkood u badan yahay waxaa loo yaqaanaa hyperthyroidism sida oo cabimazole oo kale lama isticmaalo waxaa la isticmaalaa propylthiouracil daawo loo yaqaano oo pregnancy-ga ee la isticmaalo sidoo kale daawooyinka sokorta loo qaato badankood lama isticmaalo except metformin marka laga soo reego metformin lama isticmaalo metformin waa la isticmaali karaa iyo insulin daawooyinka antibiotica ah penicillin waa la isticmaalaa iyo cephalosporin inta kasoo hartay waxaa fiican in aan la isticmaalin pregnancy-ga tetracycline iskana waa bahalis oo waxay keeni karaan inay dhibaato gaarsiiyaan ilkaha oo ciyaalka ay ku dhashaan ilka oo jaala ah haddii ay isticmaalaan muxuu ahaa haddii qofta dumarka isticmaasho ayadoo uur leh ilmaha yaryar xataa oo tahay 2 sano ka yar sababtoo ah waxay dhaawac gaarsiiyaan macnaha kalka oo waxay beddelaan ilkaha sidoo kale daawadan oo paracetamol waa la isticmaali karaa laakiin taas cagsigeed daawooyinkan NSAIDka loo yaqaano oo sida ibuprofen oo kale ama diclofenac proxicam iyo waxla indomethacin kulli waxay lamid ah NSAIDka waa inaan la isticmaalin oo qofkii dumarka ah haddii xanuun uu jiro loo isticmaalo oo paracetamol daawooyinkan loo yaqaan ACE inhibitorsku waa inaan la qaadanin waa teratogenic warfarin waa teratogenic statin daawadan waxaa loo isticmaalaa dadka oo cholesterolka aadka ugu badan yahay waxaa muhiim ah haddii qof dumar ah ay warfarin qaadanaysa ama statin oo kale qaadanaysa in loogu digo haddii uur ay qaado inay dhibaato gaarsiin karaan ciyaalka oo cunuga caloosha ku jira sidoo kale daawooyinka oo epilepsiga badankood dhibaato ay keenaan oo okay evidence badan loo hayo in teratogenic ay yihiin SSRI evidence badan looma hayo macnaha lama isticmaalo waxaa la isticmaalaa tricyclic antidepressant radioactive iodine waa contraindicated macnaha dadka qaar oo qaba hypothyroidism ayaa waxaa la siiyaa iodine oo radioactive ah oo lagu dilayo muxuu ahaa thyroid glandka waa contraindication waa haddii qof dumar uur ay leedahay methotrexate cyclophosphamide tetracyclines marka examplekan meeshan aan ku sheegnay ma aha in daawo kasta oo teratogenic ah aan meeshan ku sheegnay waxay ahayd oo keliya in aan muxuu ahaa wax yar fiirino daawooyin badan oo aad iyo aad loo isticmaalo maalin walba iyo condition walba oo aad iyo aad macnaha dad badan ay qabaan in oo ay yihiin teratogenic ama evidence badan aan loo helin samarku waxay ku tilmaamaysaa in daawo walbo oo qof dumar ah ay qaadanayso in la jeegareeyo in daawadaas aysan ahayn daawo halis ku keeni karta cunuga caloosha ku jira oo dhaawac gaarsiin karta sababtoo ah haddii taas aan laga taxadarin waxay keeni kartaa cunugii caloosha ku jiray in oo dhaawac gaarsiiso marka waxaa jira dhowr su-aal oo isweydiin kartid haddii qof aa u qoraysid daawo qof dumar ah oo uur qaadi karta qof dumar uur qaadi karta waxaan ka wadnaa qof dumar oo da-deed u dhexayso 12 jir ilaa 11 sano oo uur qaadi karta haddaa u qoraysid daawo oo la og yahay in oo dhibaato u geysan karto haddii uur ay qaado in marka horeba aa ka fikirtid halista ay keeni karto marka waa dhowr su-aal isweydiiyey referencen ka jeegaray in arrintaas loo baahanyay in kale su-aasha kuwaad waxay tahay faa-iidada daawada laga helaayo maka badan tahay dhibaatada u geysan karto cunuga macnaa faa-iidada hooyada ee ka helaysa haddii daawada ay qaadato maka badan tahay halista cunuga u geysan karto su-aasha marka waa su-aal muhiim ah waxay kuu sheegaysaa daawadaas hadday muhiim u tahay hooyada waa inay qaadataa xataa haddii cunuga oo laga baqay dhibaato inay gaarsiiso laakiin haddii hooyada caafimaadka tuu halis geli karo waxaa muhiim ah daawada hooyada in loo qoro sababtoo ah haddii hooyada ay si zaa-id ah u jiran tahay ama dhibaato weyn ay soo gaarto taas waxaa lamid tahay cunugana in oo si indirect ah inay dhibaato soo gaarayso for example oo kale dadka oo muxuu ahaa dumarka oo sokorta qaba oo kale waxay u baahan yihiin daawo weyn inay qaataan soo marka haddaa u sheegtay daawo dhan ha qaadanin taas waxay keenaysaa sokorta oo control la-aan ah cunuga inay dhibaato gaarsiiso oo malformation ay ku dhacdo sidoo kale dadka badanaa waxaa waa qoftan dumar uur ayay leedahay safest waxaa waaya daawo inaysan qaadanin laakiin
عكسيات هذه الدواء قفت هذا دمر كأوبا هانت هاي وهذه أيضا قادر عنك حتى ربات إسوع جاري كرتو حكم تها الدواء ده أو ثايرويد كلوقات ثايروكسين أو كله قفت دمر كهذه قبط هو هايبو ثايرويدزم وأنا ثايرويد كتير كت كويري هاي هذه أيضا قادر إن ثايروكسين عنك ربات إياه جاري سا سمر كحا مهمة الدواء ده إن قادر الدواء ده هل اسمه عنك وكين كرتا هذه الدواء ده أيضا قادر هل اسمه عنك جاري كرتا محيط حساب تو أهجيرة خوية ده haddii aan la kontroolin cunuga asanase in direct yahay dhibaato ay u soo gaari karto soo marka daawada hadii loo baahan yahay oo safety ay tahay qof dumarku inay qaadato hadii daawada halisteed ay ka badan tahay macna dhibaato weyn cunuga gaarsiin karto hooyadana macna dhibaato weyn jidada isan ku haynin taas marka muhiimadu waxay tahay qofti dumarka ah ama qofti dumarka uur kale inaysan qaadanin hadii qoftaas marka daawada u baahan tahay oo macnaha benefit uu ka weyn yahay riskiga uu cunuga gaari kara daawadaas ma la sugi karaa ilaa first trimester macnaha saddexda bil ugu horeysa sababtoo ah cunuga marka uu sameysmaayo oo organadiisana aadka aad u korayaan waa saddexda bil ugu horeysa gaar ahaan siddeeda week ugu horeysa oo organadiisa ay sameysmaayaan nasiib daro badanaa qofta dumarka ah ma oga inay uur leedahay waqtiga organada ugu muhiimsan cunuga ay sameysmaayaan sida oo waa wadnaha iyo waxay la mid ah soo marka by the time hadda markii la xisaabinayo ee muxuu ahaa qof dumarka ah urkaas marka la xisaabinayo waxaa laga soo bilaabaa macnaha last menstrual period macnaha waqtigii ugu dambeeyey caadi ugu dambeysay maalinta ultimate ayaa laga soo bilaabaa so by the time ay u maleysay inay ur leedahay waa mar ay misgareysay ee muxuu ahaa period kaasoo noqon kara inay ogaato ayadoo ur leh 7 week ama 8 week ama 6 week taasoo noqon karta marka already organad inay sameysmeen that's why marka muhiim ay u tahay qof walba dumar uur qaadi karta hadii daawo halis loo qoraayo oo dhaawacna oo la ogyahay inay dhaawac gaarsiiso ilmaha in kow laga taxadaro sababtoo ah uurka badanaa dumarka ay qaadaan waxaa la sheegaa 2/3 macnaha waa ku dhawaad 600,000 uurka dumarka markay qaadaan waa mid oo unplanned ah oo aan lagu talagalin oo qofka dumarka ay ogaato inay uur leedahay so marka maadaama saas ay tahay oo dhibaato ay gaarsiin karto badanaa su-aashan waxay tahay haddii laga maarmi karo qofka dumarka hadii ay tahay for example haddii ay qaadanayso daawooyin oo sida oo muxuu ahaa statin oo kale ama warfarin oo kale ama lithium oo kale ama daawooyinkan oo epilepsiga loo isticmaalo oo la ogyahay inay dhibaato gaarsiin karaan ilmaha oo qofka dumarka ah lagala taliyo muxuu ahaa inaysan macnaa qaadanin oo ay joojiso saddexdaas bil ugu horeysa kadibna ay sii wadato trimesterka labaad iyo trimesterka saddexaad macnaha saddexda bil oo dhexda iyo saddexda bil ugu dambeysa marka su-aasha labaad aan weydiinayna waxay tahay daawadaas trimester koowaad muxuu ahaa dib ma loogu dhigi karaa si macnaha organadii cunugii u sameysmaan oo loogu badbaadiyo in oo cunugii malformation uu ku dhaco haddii taas oo laga soo gudbana waxay tahay daawada oo qofta dumarka la siinayo uurka leh ma tahay daawo oo sanooyin badan la soo isticmaalayo macnaa daawo oo oldi ah oo muxuu ah evidence badan uu yaalo in oo macnaa dhibaato aysan ilmaha gaarsiinayn for example hadda daawadan oo paracetamol oo kale waa daawo oo sanooyin badan la isticmaalayay oo qof la ogyahay macnaa in dhibaato badan ilmaha aysan gaarsiinin iyo daawooyin kale tiro badan oo qadiim ah hadda daawooyinkan loo isticmaala depressionka oo kale adduunyada badanaa waxaa laga isticmaalaa daawooyinkan loo yaqaano SSRI ama Selective Serotonin Reuptake Inhibitors laakiin waxaa jira daawooyin loo yaqaano tricyclic antidepressants oo markii hore la isticmaali jiray oo daawo qadiim ah macnaa sida daawooyinkan oo amitriptyline iyo nortriptyline iyo imipramine waxay la mid ah waa daawooyin qadiim ah sanooyinkan dambe lama isticmaala sababtoo ah halis oo waxay leeyihiin haddii overdosage qofku u sameeyo oo dhibaato way dadka u gaarsiin karaa soo marka sanooyinkan dhan waxaa la isticmaalaa SSRI ayaa wuxuu yahay first line laakiin haddii qof dumar uur ay leedahay badanaa lama sii SSRI ee waxaa la siiyaa tricyclic antidepressant sababtoo ah daawooyinkaas sanooyin badan ayaa lasoo isticmaalay oo dhibaato badan aan lagu arkin that's why marka inkastoo ay yihiin daawooyin oo halis ay tahay haddii overdosage uu dhaco laakiin haddii uur uu jiro oo qof dumar uur ay leedahay daawadaas ayaa ka safe ah SSRI sababtoo ah SSRI evidence badan looma hayo oo safetygood oo muxuu ahaa in dhibaato ay gaarsiin karaan cunug soo marka haddii daawo qasab ay noqoto in la qoro waa inaa isticmaashaa daawo oo qadiim ah oo 40 sano 50 sano lasoo isticmaalayay oo la ogyahay inaysan dhibaato gaarsiinin dumarka uurka leh
haddii marka oo daawadii la go-aansa in la siiyana waxay tahay dooska oo ugu yar qofta dumarkaa inay qaadato, macnaha the lowest effective dose ee loo yaqaanaa, dooska macnaha ugu badan qof dumarka inay qaadato ma aha, waa dooska ugu yar ee lagu kontrooli karo ee muxuu ahaa sababta macnaha waxay u qaadanaysa. So marka afartaa su-aal haddaa isweydiisid, macnaha waxaa la imaan kartaa ee muxuu ahaa qaabka ugu fiican ee qoftaas dumarka uurka leh ee daawadeed macnaha ee loo daaweyn karo oo safety-ga macnaha oo ilaalinaysa qoftii dumarka ahaa inaan jira lagu fiirsanin oo jiradeed la daaweeyo, ayadoo isla markaas la ilaalinayo cunugii dhibaato weyn inaysan kasoo gaarin.